عبيد. أنت عبيد بن عين اسمه عبد الله محمد علي مرحوم دار المتيش. الحمد لله رب العالمين. مركاو وانا واسني نسمع مرحوم دي وانا اسني ان شاء الله وانا كسمرينا ان شاء الله. يريد هذا قعنتا كحق درنا يد شيء اسغنا ان شاء الله وحن رجينينا ان شاء الله ان راعيو waa lagu xukumay shariicada islaamka waana lagu waa la xukumay dilba lagu xukumay shalay marka insha Allah siyaasan isaga la insha Allah ku rajay weyn insha Allah habashan dhinacaygu waa Najma oo dhawaan gacan ka xaq darin ku dishay magaalada Hargeysa Najma oo ahayd gabadh isku diyaarinaysay arooskeedii waxa halkan ugu horeen tacsi uga diray masuuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo Najmi ay ka mid ahayd shaqaalahaasi sidoo kale waxa tacsi u diray shaqaalaha وزاردة براها الصوماليلان. أنت عبيد بن عين اسمه عبد الله محمد علي مرحوم دار المتيش. الحمد لله رب العالمين. مركاو وانا واسني نسمع مرحوم دي وانا اسني ان شاء الله وانا كسمرينا ان شاء الله. يريد هذا قعنتا كحق درنا يد شيء اسغنا ان شاء الله وحن رجينينا ان شاء الله ان راعيو. waa lagu xukumay shariicada islaamka waana lagu waa la xukumay dilba lagu xukumay shalay marka insha Allah siyaasan isaga la insha Allah ku rajay weyn insha Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaan joognaa aaskii Najma Cabdillaahi Maxamed oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda oo toddobaadkii hore gacanka xaq darin ay dishay marka maanta wasaaradda iyo shaqaalihii waxay ka soo qayb galeen aaskaas iyadana ilaahay waxaan weydiinaynaa naxariis ilaahay ha u naxariisto ilaahay naxariistii jannaha geeyo waalidkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteedina ilaahay samir iyo imaanaha ka siiyo shaqaalaha wasaaradda iyo waaxda ay ka tirsanayd iyo dhammaan qaraabada iyo qarankana waxaan leenahay waan ka taxsiinaynaa ilaahay samir iyo imaanaha ka siiyo inaa ilaahay raaciin geeri aad xun baa maantaan joognaa walaashay Najma shaqo wadaagna u nahay dadna dadkii isugu dambeeyaan u nahay iyadoo maanta aroos ahayd haddana shabaaba ku sii danana xaafad ugu weynayd ayaan maanta xabaasheedii joognaa annaga shaqaalaha wasaarad ahaan waxaan u tahay maalin madow waayo way nooga duwan tahay oo dadka kale ka dhimatay iyo ehelka macal ka dhimatay annagu shaqadaan wada joognay maanta Najma ayaan geerida joognaa maalin dhaweyd bay ka timid aada sabax waa ku aroos baxday arooskeygii waxa u xigay geeridan wana sarkaal ciidan oo u sarreeya u dilay maanta aada baan uga xunnahay ehelkeygii iyo waalidiinteedii iyo caruurta u weynayd waxaan leenahay ilaahay meel korona ugu bedelo inlaahi raajicuun sabri iman allah ka siiyo inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun maanta waxaan joognaa geeri aada xanuun badan Najma Cabdillaahi oo aanu ka watirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ayaan maanta askeedu joognaa dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkeedii ugu horreeyay hooyadeed iyo aabaheedii iyo dhammaan faamilkeedii iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha maanta waxaan joognaa aaska aynu walaasheen Najma Cabdillaahi oo aanu isku shaqaalaha aynu wasaaradda beeraha ka watirsanayn hooyadeed xaq ahaa aanu geynay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxa ahayd geeri aad u naxdi badan bahayd qalbigeeda taabatay waxaan ka tacsiyeynayaa qoyskayga hooyadeed aabaheed iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha dhammaan wasaaradda beeraha ayaa subxaana tacaala samiriyay mana ka siiyay taasi dishay gacanka xaq daran insha allah waxaan u ducaynaa ilaah subxaana tacaala su'aalaha walaalay ha u fudaydiyo waa itana kale waan u diyaar garoobnaa ilaah subxaana tacaala wuxuu quraankiisa ku yiri kullu nafsin daa'iqatil mawt wa innama tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaama faman suxsiha cali naari wa udkhila aljannata faqad faas وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بالله سبحانه وتعالى قرآن كسكوير مركب مستدون نوع عناك لدعضو وحا ديريا بنان إن وحاوية دعاء النبي عليه الصلاة والسلام لقد دعائيو إهلك يعيدك الصواء تعصدر انتا وطيبا إنا لله وإنا إليه راجعون نحنتي نجمع واحي حيد ينير وعمر قيد ودائر نحنتي واحي حيدنا أروصدا waan waan waxa weyn goob joog ahaa xilliga uu dhacay waxa weyn meherkeedu oo ay ka soo wareegtay muddo yar kooban loodhan karo waa laba bilood ama wax ku dhow runtii waa qadarta ilaahay intaas aan ku eekeyd ajasheedu geerida naxdinta leh waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeedii baan uga tacsiyeynayaa abeehdu horeeyo
عبد الله محمد علي يا دمار إهلية ديوردن وحلاي هاي سمرية إيمان حويان جريدة ولوق ولين هاي وكل نفس ضائقة الموت نفخت أبا وردمن وردمش هذا يجريدة وردمن دونها حلو بهي سمر يو إن لقو صبرو سي قفكينا نحريس ويناكسين ألا لو ويديو لقونا صبرو سي أجري حسنا دي نوغه اللو مركا أي تنوك على دعضو نبتا عين كاسي دعضو خيار كي يدورش هذا وحالي والد كالي مركا والد كو دورتو إن لو دي لقع عن كوريق لها واجبات كي قود اينا وضا سارين رمان تيم بوحي ويناهدين ومان مسلمين ناي إسا ورق سياه بضان لي حكومة دي يمد حوينية دولي دي عد كستو لو فوليو سيدا ilaahay bay nooga marmay in marka dhibaato qof amdi dhaco in loo dilo nolosheena iyo xayaatina xayaatina ku jirtaa maanta waxaan joognaa najma abdullahi maxamed aas geerideedii aas geedii onoga taasina ehelka iyo qaraabada iyo qoyska ay ka baxday dhamaan samiri iman saadiq allah ka siiyo inta ka intii horeysana allah uu xariisto inta ka dambeysana allah uu dambe xariisto kulli salaadiga ay qatil maut geerida qof walba uu dhaminaya gacanka xaq darma dishay inanta allah uu xariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un إن الله وإن إليه راجعون ما أنت بعند شغلنا أسكا نجمع عبد الله نجمع عبد الله وكثر سنة شغالة وسير دور متبرة كارها أن حفيز كي كثر سنة وحالا إن هاي إلى هاي دمان تيم سبيل ما هنا كسيو والد كذي يو إهل كذي يو دمان بس شغالة وسير دور متبرة وانك تحسين إن لله وإن إليه راجعون وحنا كن قدري يا تحسيت يران يلا جريدة حنون كبدان والمانت ولا شيء نجمع محمد علي نجمع عبد الله محمد علي جريدة يدشوجنا أسك يدشوجنا وقعنا كحق ده نفس الشيء إلهي وحنو كبرينا إن إلهي سمري إيمان نقص يا دمانت كارهان إهل كيدي ريم محمد علي قلبيدي أبيه يهويدي يا دمان فهم جيدي إلهي وحنو كبرينا إلهي سمري إيمان نقص يا نقبا كارهان وحنا أدو قصي تعصيدنا يا وساريد يا كتر سنيد يو hooyadeed ugu humbaan leeyahay uu xoojinayaa ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan sida ugu dhaqsaha badan in maxkamaddu loo soo taago dilkan loogu fuliyo siyaasan doonina oon ku qaboobayna oon ku degayna hadalayda ilaa madaxweyne ilaa xeer ilaaliye waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu dilo ninkaasi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un amaanta waxaan joognaa geeridii walaashay oo najma abdullahi ahmed oo wii ka hor gacanka xaq darnaa dishay najma waxaan ugu duceynaynaa ilaahay jannada firdaws ala ahla geeyo dhammaan ehelkii qaraabadii asxaabtii qarankay ka geeriyootina ilaahay simir iyo iimaan naga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan joognaa habaashii aaskii marxuuman najma abdullahi michael oo ka tirsanayd shaqaalaha horumarinta wasaaradda beeraha oo gacanka xaq darnaa maantii koowaad ee iidka dishay in waxaan najmo ilaahay uga rajaynayaa jannooyinkiisa firdowsayn ilaahay ka waraabiyo waxaan joognaa aaskii walaashay najma cabdillaahi maxamed oo ka tirsanayd wasaaradda shaqada wasaaradda beeraha ka tirsanayd oo ahayn shaqaale ka wada tirsan wasaaradda beeraha ayaan maanta halkan uga tacsiyadeynayaa waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabteedii iyo shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan ka tacsiyadeynayaa Rabilaa Axmed Diriye tuulada Toon magaalada Hargeysa